السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوضي المال والبواد نقلص عطانبا كسر واذا برنامجك براها بلشد اوتو دباد والبحلقان وقلتو سادو قد داوتان RTN حرنتيسا دحي مقالدة نيروبي أنا فرحي عبد الله مؤمنة أي آلة ببرنامجك إذا لسه عطية وحاجة لقي بقلي يعاو برنامجك أبيو أحمد هبين ونكسن ونكسن هو عن أدي ما سنت فرحي عبد الله وهبين كل هذا برنامجك وهبين كل هذا برنامجك أتادي هنا أدي أت وأدي والله وريسني أدم في الدين سيفت عن هذا وريس يسوي دافتي ها إن سو برنامجك أقرب كان نقطي مريسة واحد أبيو أنت عن برنامجك نعاو أوجد قل معلومات كأن كوه هنا يداوديش وحي كود داون دون عن با محل هذا فرتانك تدوينا فرتان که و حالا یه هر تا برنامش که برنامش کینه برنامش که عاد و حس گونه اولیه و همیشه نوع که موقع ویدیوی قصیل بدن یه سسی دو کلا حس لسی داره رو تقریبا برنامش که و حالا نه داشو عن و که بگو دن تان و اگر داوضیال سیده بیا ویدین شجای به عواه برنامش کنه و حالا کد داون دن تان شکوی اینکه این که تدبیر دولی به برنامه که عدالت سوگه دکتران این که دلال کل دوین چوگه ایستید و کلام حاتو تدبیر کن دنک سوشال میڈیا گه برای برشته کعس با محله اسلام دیپ مرایی ایستید و کلام واحد برنامه که کد داون دون تان و آن دین هی نم مقالع چیبو آن فلایی نی عجب گلین دونان اسلام مرکانه قارکی نه ده دوگو قصلی دون تان ایستید و کلام هسها برنامه کو کم مرنه دی ایتای سومالی ای ولی بدن که ای هندیگه او قارکین مرکا این کواد آد و حسیسان و حجرت هز مرکا تضباط کلا صور دافیدت بدن و برنامه که عوض داونیه قارکین مرکا آد نجس و عصتان و هندیه و کقی برنامه که برها بلشده آنیگا فلای ند عوض برنامه که آد که لی دون تان معلومات کو حم برسیه هی أبيو شيكوين أين عاو هالكن كوهينا وحن أركي أديبو شيكوين كا قاركود آخرنا يكو قصلي شيكوين كان عاو هاينا بالكورن أودت كاينا لسو وذاقين يغو ودامك كالدوين شوغا مغالوين كالدوين كسوغان هدي أي تهي دالكي أما محيطوي كو مركا يغو قربها جوغا شيكوين كورت عاو آدا يوكل فيه كورو يكدوين يبا شيكوين كدوات كورا كلا مو في إرا وراق داكم مشغول سنحيو شيكوين كدوات كورا آدا يكدوين مالي دو شيكا عسبت بلدتك كدوات كورا حاو قصل بدنا شيكا دي هيد مركا إلاو منكا هايستا هيقدل وحاكابر يو السيسابه هاي شيكا دا أدا بدك لو كدر لا معكا مركو حافيلة يا تاقرا إيقن إني نلا قصل دونان عاو وطهي داوضيال هبكا عسبة حتو يدا مركا قفكو وح كدف هيا بيو هبلا فرحي عبد الله كورن أضو موبيل كاكسا إسكاكا هستا شاكا مال لح أيكو مريسو إنت الوي مال مركا إنت محيو حتو سيد هذا دعيسو لقاعدة فكورا موبيل كيو أرتو حالا يابل أرتو قفك مرة دو مشغول سيا أما جرنالو آخرنا أما أو موبيل كو مشغول سيا أرتو حمارك أدي قول سيدو مشغول سنة هدان لغا هدي لغا سيدو حاوة أمركا إستراوة حاك سوق أرمركا إستراوة حاوة هدان لغا هدان نانسي بلا لهي إسكد دو إحي لغا حاوة سوق بسطي بحاق قولي بنين لغا كحرنا توقف لغا كحرنا وخوفة كربلا أه آديات مركان شيكوين كأيام قد قلينا داو ضيال شيكوين آدو حي سبضنا يا حاوة نسو قارو ومركا مغالوين كالدون ودالك إيو مركا هدي أي تهاي دبدي سبي نجسو جاري شيكوين فربضن أياد نلسو وذاكتين لكن أنت مركا وبرنامج ككران كيس يعني أقرن دورنا هدور ربي إدمو شكل أقول رئيس معنا بلا مسادي إلى عاو مرتبتي هذي ما يعني عاو مرتبي لكن سيدا ستا هذي قبل هذي واتاي شكل أقول رئيس عاو أنهاي وحاواي وحالي رهدا ماني قاس قاضي ماني قاس قاضي ماني قاس قاضي سفيان وحشي كذا إذن سو قري عبد ناصر نصري أيا ليري وهجا جوان هينا وحنا وكسو درم مقالدة النيروبي عن شوكو سوار النيروبي وحل ليري هواني أيا نين كذي وحي أضياري سي قضاء دون أكسن حب هرسل لو دياري وحكالي من أي سنجرين بأ صح مركو قضاء دي كتلر جي أيا وحي كتري معاني ما أنت ورم war ii ma haysid oo qadada waxaan ku kariyay kaniini kaniin baan ku kariyay taqadada hada ma calaamada raasa u cunayso u fadhiisay oo maxay heeto kugu socotay ha aniga kaniin baan maanta ku kariyay maxaa dhacay markaasuu bahal dhar baxshay inta u kala jiiday iskana ma tijiyo cuntadii dhanba wixii macaana u diyaarso dhanba banaanka keenay maadaama ay tiri cuntada waxaan ku kariyay kaniini si fiican ح
xaaska ayaa ku tiri haaji u kaada isdaji cuntada kumaan dhex kara nin bay tiri ee madaxa ay wareereeyo anaa laqay cuntadana saasan ku kariyay ilaakin idinku waxaan ku kariyay kooda aniga marka xariifkana wuxuu u fahmay oo yiri in marka kaniiniga cunada maanta ay ugu dhex kariso marka wuxuu yiri waxay ugu talagashatay inay ku disho mabtaa markay saa ugu sheegtay ninkii ayaa yiri alla macaane aniga isgaaday cunna macaane dhan banaanka iska keenay aad iyo aad ayay waxa dhankan dhankayga mid aad ku hormar horta waa laba sheeko aad u kalma mid kale ka darantaa hadii aan ku hormaro midaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waan idin salaamay daadihiyaasha barnaamijka baraha bulshada farxi cabdalla moomin waan ka qaadnay si fiican sidoo kale wuxuu salaamayaa fanaanka codka macaan iid la yare oo markaa isagu naga maqan waa tahay si fiican naga maqan oo saacad wala garsiinaya aad iyo aad magacaygu waa ismaaciil bashiir warsame oo jooga magaalada kismaayo soomaaliya nagala soo hadlay waxaa idin hayaa sheeko mid soomaaliha ayaa wuxuu arkay nin ajnabi oo xaaskiisa kolkoolinayo waa nin soomaaliya wuxuu arkay qof ajnabi oo xaaskiisa kolkoolinayo wuxuu leeyahay ninka ajnabigi waa qofka hadlay wuxuu leeyahay xabiibti dayax miyaad aragtay oo xaaskiisa weydiinaya waxay iyadana ku jawaabaysaa ee leedahay haa isagana markaas wuxuu ugu sii celinayaa oo leeyahay adigaa ka qurux badan dayaxaas dhan baaxaaskiisa wuxuu ku yidhi xaaskaygiiyay miyaad aragtay dayaxa markaas waxay ku tiri haa si fiixan u arkay adiga ayaa kasii qurux badan marka kii soomaaligauu daawanayaa wixii uu arkayaa dadka isleeyihiin saaxiibkaa wuxuu isdhahaa iska bareejay oo xaaskaaga sidaas bal u ammaan bal adigana ammaan kala daal yiri maadaama ninkan cadaanka aad u jeedin xaaskaasidayaxiiuulameelligaybuuisleeyahay markaabu xaaskiisa u yimid ayuu dhahay xayaati miyaad aragtay dayaxa waxay tiri haa indhala-aan miyaa ihayso waryaal meesha oo ka sugaya in la dhaho keliya oo markaas dhaha asigana adigaa kasii qurux badan markaas waxay ugu jawaabtay haa waryaal indhala-aan ay ihayso adiga waxyahow doqonka ah aniga adigoo kale ha imoodin meeshaa jirtay sheeg sheekaha igu soo gelinay ninkii dhan ee markaa jumladda isku xiran waday ammaanta yimid meesha inuu ammaano oo dhan xaaskaygiiya saana taakada taakanata inuu ammaano buuro asigaa bal dhaaburiya doqon ma imoodo oo indhahala sheeg meesha a ka timid sheekadaas ha igu soo gelina af soomaaliga igada awo biilka ciyaalka miyaa sida eega soo gelin biilka ciyaalka miyaa sida marka waa sheeka cajiib asigana naxariis ayuu raadinaya aad ayuu umahadsan yahay qoraayga inuu soo diri sheekadan umahadsan tahay aad iyo aad sheekadan waxaa sheekadan hadda wiilka uu inoo soo diray waxaa maxaa laga fahmi karaa isleedahay macnaha sheekadan waxay saabsan tahay dhanka la yihahdo romaansiga ama ammaanka ama qaabka isku fahmaan dadka kale bini-aadanka marka manaa waxaa umalaysaa inuu ka hadlayo dadka soomaalida iyo sidii dhaqmay jiljilaac inuu soo jira ninkaa wuxuu arkay marka xaaskaygiiyay dayax miyaa aragtay iyadoona isdhibeynna haa kuliya ugu jawaabtay intii awoogaas midaana markay haa dhahday waxay usii raacdaysay doqon yaho maaligaasmarka waxay ku tusinaysaa sidao kaleaad adagya iyo sidaoo kale jilcayaan si fiican waa tahay sheekadan kalaan hayo kambaalay naga soo gaartay marka hore salaan aan lasoo koobin karin igahana buu yiri walaashee farxiya cabdalla moomin iyo sidoo kale waan salaamayaa alfanaan iid la yare iyo aabaha modelka abiyow axmed buu yiri aada ugu mahadcelina ilaa modelka dhan ba adiga aabow ah hagaag horta intaan sheekadan akrin arrimihii modelka xagee ku dambeeyeen horta habeenkii waxaad tiri dharkan ha lasoo xirto war maxay ahaytoy todobaadki marka la nasanaayo dadkaaga dee ma aragtay bal isku deeyo qolaal ba qolaal way jiraan dadaa isla xiriin way jiraan soo raadiyo oo barnaamijka ka wada hadalno marka dhib ma lahan wax kororsiga waa la isku leeyahay sometimes habeenkaa barnaamijka markuu baxay dad waad aragtay xoogaa intay wax iska bedeleen stylkii xoogaa bedelay badan asxaabta ka mid ah dad badan waxay bilahi bal aday karna naqaana asxaabtmarka wax badan baa laga faa'iiday marka waxaa leeyahay meesha kasii wada insha allah dhallinyarada aad iyo aad magacaygu waa maxamed maxamuud cabdisalaan oo ku magac dheer fangedo oo jooga kambala buu yiri uganda aan idinla wadaago sheeke aada u macaan buu yiri cido reebaadiye ah buu yiri oo orgi qalanaya ayaa waxaa u yimid nin xoolo ay kasoo lumeen xoolo raadis ku jira oo gaajana naf la ah si kale uma taqaanide reemiyiguna berigaas wuxuu yiri xoolaha markay qalanayaan way kala qarsan jireen markii lagu arko adoo soo socoto
أنا وشرع أويالوب هذا إني بحكى لخرسان. ها يعني ما دام ضد كنا يبذين أيق نفك أقلنا يعني خوف كلو كرجوكتكو أه معناها حيوي تأينا الحمل كرين أو أما لو قلت لك نفك مالك ها وحير الغدة ولا بركو خوفك صوصع وياك سيد مركاش هكذا كقرن عدي مركى أركان نكن وصا تلابين يا أي أرجع كديدين بويري ها كددين بوكلتشي ذا غو ما يجلو بويري اما عوكا وتقانا بويري هذه كلمة تقانا والله جدا كاف صومالي غرتا الصومالي انت لو قاعد لا اقول لك هذه كلمه ولا كيف يعني انا جعل على اني ما سيت ضحك واحد بيد واحد انت هذا اللي كيف في عيا هذا كاس واه اذا سمعنا وحيري اما وحو يري ان عوس يعني درين ما تقارن مركا درين سيفي عن سالي آه عن درين ها حقرنا إينا ما كتشتر كلمة فوقا أما عوسا أتقانا بيري سي أي كان أغا قريان يعني مركو صوص عضبا وحي كود دين إن أذي قلو كود دين ويري صح. سي نين كان أوسانو أرك النيف كان لقلني إلا هدو أرك لما لي كان لغو مسينا يموكتاي سي حريفي سنبا مركا تشاك لغو سيي نينكي مركو ويميت أي كلهين warhebal saatay aya yar ninkii buu yiri intuu qoslay ayuu wuxuu yiri buu yiri war ma fiicniyo ee xareewan sigto dhirwaaba ii soo jirsaday buu yiri inta orgigan cawda ka hoosay uu yii jir camal arintoodii dhan buu bashiliyay moogtahay yaani wuxuu yiri orgigan wuxuu yiri intuu ii jir camal ayaa xare wuxuu yiri dhirwaa ii soo jirsaday buu yiri marka يعني ninkii hilibkii iyo wixii dhan buu ogaaday baagay aad buu ma seefan geedo oo marka aan filay toddobaadkii labaad inuu barnaamijka ka qayb qaadanayo isagoo kambaala jooga in sa fiican minta dhanka kale hadda ugu gudbo sheekadan waa sheeka aad ma waxa gadaal ugu dhigay baa qabtaaba hay waa sheeka aad ma badan si fiican laa markii sheekooyinka aad ku macaan xagaagay soo maraan si fiican walaalaha inaa waxa ka habagana si badan haa dhanka ma muudaa sheekooyinka sheekooyinka waa laga yaaba si fiican sheekadan waa sheeka aad xiiso gooni leh waa taa hadda ku qoslaa ilaa had baa kaliya ka qoslaa saa ma hadda ma maxay tahay hay markii hore dhamaan waxaan salaamayaa daadiyasha barnaamijka si jamaa ugu daayo islaamiya magacaygu waa maxamed guuleed umar oo jooga magaalada hargeysa waxaan jeclaan lahaa inaan waxaan jeclaan lahaa inaan sheekadan idinla wadaago waxaa la yiri niman baa xabaal qoday iyagoo qoday xabaashii ayaa roob ku soo daayay markaas bay ka yaaceen markuu roobkii qaaday oo roobkii qaaday wuxuu la jeedaa macnaha markuu roobkii horey ama roobkii feeray sida u taqaanidba ayay mid ka mid ah ayay ku dhaheen orod soo eeg xabaashii inay duntay iyo in kale nana xabaashii way qodayeen qodid iyadoo socota baa rab soo daa waa la kala cararay marka mid baa la soo diray lagu yiri bal soo fiiri xabaashi sidee noqotay aad iyo aad wuu soo baxay shoo mid kale baa ka horeeyaba oo meesha ka horeeyay oo ilka hagaajinay kii godkii ku jiray boo kii kale soo dul istaagay kii la soo diray baa kii kale soo dul istaagay sidaa ayuu yiri istaagay xabaalkii markaas bay xabaashi qoyaneed way ay simbir raxatay macnaha ninkii bay u simbir raxatay meesha dhulka iska qoyan buu ahaa roob baana ka da-ay markuu godka soo dul istaagay wuu simbir raxoodeen lugtii baa u baxday markaa buu ku dhacay iilkii ku jiray markaa buu ku dhacay haa kii iilkii ku jiray baa ku soo booday oo cunaha qabtay isagoo ku cayaaraya saaxiibkiis macnaha markaa ninkan godkii ku dhacay ninkii iilkii ku jiray wuu dareemay inuu ninkii godka ku soo dhacay inuu soo boodo cunaha qabtay isagoo ku ciyaaraya saaxiibkii sida ayuu leeyahay ma uusan dareensiinin inuu ku ciyaaraya wuxuu ku yidhi ma rabo ركي قد كوسانا هيا بيجي سيد مين يسوسي حيا كليسوا عايز كده يها هذا نيك عن قد كنيك موسم كوجين قد كي مركو ماذا نيك عن وودرين سه إنه سو كوجين مركو إلك كوسارا حي أو أركنيك إنه إلك سوس برحد عنه إنه قبته مركو سو حكوي ما نلعبوك مركو بو جواب أنا كم مركو بو كجواب أنا كم أهوال صو ودا ميتكي وس waa la soo wada meedkii uu sii daayay wuu uu noqday wuu cararay war meedkii aniga maa meedkii waa la soo wada markaa buu cunaha u daayay ninka waa uu cararay markaas beelay markaa buu ku jawaabay aniga maa kadib markaa wuu cararay markaas beelay yidhi war ka waran xabaashi siday ninkii haa xabaashi ka waran siday ahayd axwaasheeda ayaa lahay soo yidhi ninkii waa la sugayaa bal xabaasha loo dadajiyo yarawi halu hawla sayo waa yar halka fugu war waxay weydiinay markii la rorniyo xabaashi ka war markaas buu madaxina la xudhaan war waxbay weydiinay